بسم الله. سلام الله عليكم انت اي كو واجبتي ان اي رديان سلانتاسي وحانو قادنينا عشر كيشان اي صدنات معلين ادن انجريس ايا عودك اسكالي stop thief. Roy Tarrington used to drive a taxi a short while ago, however he became a bus driver and he has not regretted it. He's finding his new work for more exciting. When he was driving along Catford Street, recently he saw two thieves rush out of a shop and run towards a waiting car. One of them was carrying a bag full of money. Roy acted quickly and drove the pass straight at the thieves. The one with the money got such a fright that he dropped the bag. As the thieves were trying to get out in their car, Roy drove his pass into the back of it. While the battered car was moving away, Roy stopped his bus and telephoned the police. The thief's car was badly damaged and easy to recognize. Shortly afterwards, the police stopped and the car and both men were arrested. Stop thief to go stack soon soon way soon. To go stagway, stop thief. عشر كانوا يحاولوا كشي كاين يا مدن يال. وحلو يقانو review tenses tenses يدا او دبلوم راجعيو اما دبلوغو لابتو ايو تلمامية. مركا وحان لانا stop thief. To go اديغا stack. To go اديغو stack. Roy Tarrington. قفك اللوغو يرا Roy Tarrington. Used to drive waxa uu wadi jiray a taxi ayuu wadi jiray darawal taxi buu ahaan jiray Roy Tarrington ninka lagu yeero used to drive waxa uu wadi jiray a taxi buu wadi jiray a short while way wax yar ama muddo gaaban ago muddo laga joogo a short while wax yar macni in gaaban ama muddo gaaban ago macni waqti gaaban mar laga joogo however si kastaba ahaatee isagoo taksiila ah waqti gaaban mar laga joogo he became wuxuu noqday a bus driver darawal bus ayuu noqday a short while ago waqti gaaban mar laga joogo however si kastaba ahaatee he became wuxuu noqday a bus driver darawal bus ayuu noqday and he has not manaqabo macni he has not regretted it mana ka shallayn wey kama qoomamayn waditaanka baska uu macni hadda wado Roy Tarrington qofka loogu yeero used to drive waxa uu wadi jiray a taxi ayuu wadi jiray a short while ago muddo gaaban mar laga joogo however si kastaba ha ahaatee he became wuxuu noqday a bus driver darawal bus ayuu noqday he has not regretted it shallayta macnihii maba qababa he is isagu finding waa uu helayaa his new work shaqadiisa cusub waxa uu macnihii u arkayaa far more exciting macnihii ereygaasi far waxa weeye fogaanshaha ayaa la yidhahdaa laakiin haatan waxaa loo macnaynayaa far in badan wey he is isagu finding waa uu ka helayaa his new work shaqadiisa cusub waxa uu ka helayaa far more exciting ha macnihii xiise aad u ballaaran ayuu macnihii u arkaa shaqadiisa uu u xiiseynaya when he was driving goortuu ku waday ama uu ku kaxaynayay gaariga along Catford Street waddada loo yaqaano Catford waa waddo street Catford Street hadda waa waddo gooniya when he was driving markuu ku kaxaynayay gaariga along Catford Street waddada Catford Street markuu ku kaxaynayay recently dhowaanadatan mar uu ku kaxaynayay ama mar uu gaarigu ku waday waddada Catford hiisoo wuxuu arkay two thieves laba tuuga ah ayuu arkay hiiso wuxuu arkay two thieves laba tuugo ah ayuu arkay
labadaas tuug oo rush out kuwaasoo ka soo baxay of a shop dukaan. Rush out waxaa weeye kasoo ordid, macnihii rush waxaa weeye marka macnihii si emergency oo kale qofka meel uu uga soo baxay la yidhahdaa, sida tuugga uu dukaan markuu ka soo baxay ama guri oo kale uu uga soo baxo oo kale degdegaasi leh. Hiso wuxuu arkay two thieves, laba tuuga ayuu arkay rush out kuwaasoo macnihii kasoo orday of a shop dukaan ka soo baxay, and run towards isla markaana ku cararaya ama ku cararay a waiting car, baabuur meel macnihii uu ku sugahayo. Macnihii laba tuuga ayuu arkay kuwaasoo dukaan kasoo cararay oo kasoo orday oo kasoo baxay weeye, isla markaana ku sii jeeda oo ku cararaya ama ku cararay weeye. Hiso wuxuu arkay two thieves, laba tuuga ayuu arkay rush out kuwaasoo kasoo baxsaday of a shop dukaan, and run towards isla markaana u cararay a waiting car, gaari meel uu ku sugayo. One of mid ka mid ah them tuugadaasi labada ah mid ka mid ah was carrying wuxuu xambaarsanaa a bag boorso full ee ka buuxa of money lacag, boorso lacagi ay ka buuxda ayuu watay mid. Roy ninka la yiraa acted waa uu jilay quickly, si dhaqsi leh ayuu u jilay, oo markiiba macnihii waa uu jilay weeye. And drove isla markaana waa uu kaxeeyey the bus, buskii uu isagu waday ayuu kaxeeyey. Stride wuxuu ku kaxeeyey tooska at the thieves tuugada, tuugada ayuu macnihi abbaaray gaarigiisi, si toosu tuugada macnihi ugu abbaaray gaarigii. waxaa la yidhi the one midkii with waday the money, kii lacagta waday tuugada, kii lacagta waday got waxa uu macnihii lasoo gudboonaatay ama uu helay weeye. Such a fright, cabsi ayaa lasoo gudboonaatay. That he, cabsidaasoo xitaa keentay inuu isagu dropped uu daadiyo ama uu tuuro weeye. Drop waxaa weeye shay ama cunto hartay ee urtay marka la daadinayo oo kale, drop baa loo isticmaalaa. marka kii lacagta siday waa uu cabsaday baa la yidhi, cabsi ayaa lasoo gudboonaatay, taasoo xataa macnihii uu la tuuro ama uu daadiyo lacagtii. As the thief, sidii tuugada were trying, ay isugu dayayeen to get away, in ay ku baxsadaan in their car, gaarigooda. As the thief, sidii tuugada were trying, ay isugu dayayeen to get away, in ay ku baxsadaan in their car, gaarigooda. Roy ninka la yiraahdo draf waa uu kaxeeyey baa lagu yiri, his bus, baskiisu uu kaxeeyey, intuu wuxuu ku kaxeeyey the back, dabada of it, baabuurkii ay tuugada siteen. macnihii gaariga tuugada ay sidatay ayuu dabada kaga dhuftay, baskiisuu kaxeeyey markay rabeen inay baxsadaan. kadib waxaa weeye baabuurkii ay siteen tuugada ayuu dabada kaga dhuftay gadaal. Roy ninka la yidhaahdo drof waa uu kaxeeyey his basbaskiisa into the back, waxa uu ku dhuftay dabada of it ee gaarigii tuugada. while intii the battered car, gaarigii qaribna, battered waxa weeye macnihii qariban ama buusbuusan. while intii the battered car, gaarigii buusbuusnaa was moving, uu dhaqaaqaya wey, macnihii gaari haddii gaari dabada looga dhufto waxa weeye wuu buusmayaa khasab wey. while the battered car was moving away, macnihii intuu macnihii gaarigii buusbuusnaa uu dhaqaaqayey. Roy ninka la yidhaa stopped, wuuba istaajiyey his basbaskiisi wuu istaajiyey, and telefoned wuxuuna telefon u diray the police, poliiska. the thiefis tuugadu, the thiefis car weeye, baabuurka tuugada ama gaarigii tuugada was badly, si xun ayuu damaged uu u waxyeelaysnaa ama uu u dhaawacnaa. an easy wayna fududay to recognize, si loo aqoonsado, macnihii gaarigan jug baa ku tiilay oo waa uu buusbuusmay, sidaasi darteed waa ay fududayd in si macnihii fudud loo aqoonsado. shortly afterwards, macnihii wax yar kadib, macnihii muddo gaaban kadib, shortly waa gaaban, afterwards macnihii muddo gaaban kadib, the police, booliiskii stopped, waxa ay joojiyeen the car, baabuurkiibay joojiyeen oo tuugada, waayo ninkaasaa taleefon u soo diray mar hore. and both men, labadii ninna were arrested, waa la xiray. marka meeshan waxaa kaaga muuqanaysa ninkan isagoo tagsiile ahaan jiray, shaqadiisa gaarka markuu lahaa uu kasoo gudbay, oo shaqada guud uu usoo gudbay. shaqada guud markuu bilaabay ayuuba wuxuu qabtay shaqo
dadku ay ku farxaan kaligii ma uusan danaysan. Fiiri, baskan uu wado waxa weeye waxa uu ku qabtay shaqo aad u adag. Tuugaa dukaan lacag ka soo dhacday, way baxsanaysay baskii dabada u geliyey. Markay baxsadeenna booliisku taleefan u diray wadaday hayeen booliisku aadan, isla markiina waxa weeye nimankii waa la qabtay, maxaa yeelay baabuurkooda wuu buusbuusnaa, way fududayd sidii loo aqoonsado. Shaqo wanaagsan buu qabtay. Marka nin walbow ummadda ama shacabka wax u qabanaya, qof walba oo macnihii ha iska sheeganin in shacabka wax u qabanaysid laakiin afka keliya ay kaa tahay oo gowda maqashay waxba u qaban ha ka dhigin. Hadda madaxda qarnigan jirta ee Soomaaliya khaasatan afka unbay sheegtaan, waxay leeyihiin dadkan macni wax u qabanayna, dadka ma arkaysa aan u dadaalayna, dadka ayaan samatabixinayna, haddana iska badaa inay wax u qabtaan jeebkooda ay wax ka siiyaan. Toodi horta xagga iskaba dhig, xataa tii adduunyada ay usoo dhiibto dadkaasi intay sawiradooda arkaan usoo dhiibto iyaga loo soo mariyo ayay bakhaaro ku gurtaan macni raashiinka caawimaadda ah, lacagihii lasoo dhiibo oo loogu talagalay in lagu fuliyo kinaalada ama wadooyinka in lagu dhiso ama wixii oo dhan la leexsada, cashuuraadka meelaha kasoo gala, mas-uuliyiinta Soomaaliya meel walba joogaan, shanta Soomaaliya oo dhan ama ka hadlaya, xataa keliya kama hadlaya Muqdisho iyo waxa weeye, sidaasay isu bedeshay. Marka qof walbow mas-uul sheeganaya haba yaraato ma arkayse xaaska adigu aad qabto oo mas-uuliyaddeeda Ilaahay uu ku saaro, waa mas-uuliyad iyada xataa waa mas-uuliyad Ilaahay uu ku tilmaamayo in macnihii raaciyaad aad tahay ama anna iyada xataa ha ilaaliyo. Tan guud haddii lagu dhiibana iska jir, mas-uuliyaddu ma sahlana. Ugu qabo dadka si wanaagsan, wax ugu qabo stop thief to go stag. Roy Taranta, ninka la yidhaahdo used to drive, waxa uu kaxayn jiray taxi buu wadi jiray a short while ago, muddo gaaban in laga joogo. However, si kastaba haatee, he became, wuxuu noqday a bus driver, waxa uu noqday darewal bus. And he has not regretted it, wax qoomamaana ma muujinayo kuma qabo baska uu kaxaynayo. He is finding his new work, shaqadiisa cusub waxa uu ka helayaa far more exciting, xiise aad u badan. When he was driving along Catford Street, markii uu ku kaxaynayo wadada Catford recently, dhawaanadan mar uu ku kaxaynayo wadadaasi baska, hise wuxuu arkay two thieves, laba tuuga ah rush out, kuwaasoo kasoo baxsaday of a shop dukaan and run towards, kuwaasoo ku cararay a waiting car, baabuur meel uu u fadhiyo uu ku sugayo. One of them, mid kamida tuugadaasi, were carrying, waxa uu xambaarsanaa a bag full of money, boorso lacag ee ka buuxda. Roy acted, Roy waa uu jilay quickly, sidii ugu dhaqsiyaha badan ayuu u jilay, and drove the bus, baskiina waa uu kaxeeyey straight at the thieves, tuugadii ayuu ku bursaday ama uu ku aadiyey. The one with the money, kii lacagta sitay ee tuugada ahaa, kii lacagta siday, got such a fright that he dropped the bag, cabsi waxaa gashay xitaa uu boorsada lacagta uu la daadiyo. As the thief, sidii tuugada were trying to get away in their car, ay isugu dayeen inay baabuurkooda ay ku baxsadaan, Roy, ninka la yidhaahdo drop his bus, baskiisa ayuu isaguna waday ama uu kaxeeyey into the back of it, macnihii baabuurkii tuugada ayuu dabada kaga dhuftay. While the battered car, intii baabuurkii buusbuusnaa was moving, uu dhaqaaqayay, Roy stopped his bus, Roy baskiisa waa uu joojiyey and telephoned the police, booliiska ayuu telefoon u diray. The thief's car, tuugada baabuurkoodu, was badly damaged, aad buu u dhaawacnaa, and easy to recognize, waa ayna fududayd si loo aqoonsado. Shortly afterwards, muddo gaaban kadib, the police, booliiska stopped, waa uu joojiyey the car, baabuurkii, and both men, labadii ninna were arrested, waa la xiray. Comprehension and braces, fahan gaaban wey. Comprehension and braces, answer, ka jawaab these questions, su'aalahan ka jawaab in not more than, waxaan ka badnayn 70 words, 70 eray waxaan ka badnayn su'aalahan kaga jawaab. Answer, ka jawaab these questions, su'aalahan in not more than, waxaan ka badnayn 70 words, 70 eray. Ko, is Roy, miyuu Roy finding u helaya his new job, shaqadiisa cusub, miyuu is Roy finding uu helaya his new job, shaqadiisa cusub as a bus driver, ee darewal baseed ahaan, miyuu uga helaya exciting, xiisa badan or not, mise maya.
وحالو قيري Is Roy finding his new job as a bus driver exciting or not? نيكالا يرادو Roy درول لماذي سعصب اي بسات ميو آد او حيسينيا اما حيساب بادن ميو كهليا ميسا كمو هليا وحانو لان هاي Roy نيكالا يرادو is finding وحاو كهليا his new job شقدي سعصب as a bus driver درول بسات exciting اما كوريريات exciting حيساب بادن بس كأنا هو في صوماليا بس بان اسكالان لك في صوماليا هو كوريري Roy is finding his new job as a bus driver exciting. Labo. In which street wada dea aya did he see uko arkay two thieves laba tuugo recently dhawaanadatan? Ingiriis ka nala bari raba. Jidad keeda. In which street did he see two thieves recently? Dhawaanadatan wada dea ayu ku arkay laba tuug. Hiso wuxuu ku arkay two thieves laba tuuga ah in Catford Street wadada loo yaqaan Catford Street He saw two thieves in Catford Street recently Sadex where were they running out of a shop ma dukaan bay kasoo baxsanayeen oo ay kasoo baxayeen tuugadaasi or mise were they running out of a bank mise bangi bay kasoo baxayeen where xagee ayaa Detroit حجيبو روي درايف هيس بس بس كيسي وكحيي Did they يقو دراب ما تورين دا استولن ماني العقتي اي سوا حدين ميه تورين ارنود مسمى ايسان تورين Did they يقو get into a car قابو باور ماي فولين اور مسا did they run away مسا ويسك عرارين ان غاري ما فولين وحالة دونا يا جوابتا ان لسيقو حيرو جملة داسي دير ان يوسو يو ان مارك عدان مارك كالاكو عليو Were they running iyagu out of a shop dukaan miyay kasoo carareen or were they running out of a bank mise bangi ayay kasoo carareen Where did Roy drive his bus Roy xagee buu baskiisa ku kaxay u kaxeyay Did they drop the stolen money iyagu miyay tuureen lacagtii ay soo xadeen or not mise may Did they get into a car gaari ma fuuleen Or did they run away? Miso wa ay arareen. An so an. Waxaan leenahay. They were iyagu running out. Waxay kasoo arareen of a shop. Dukaan bay kasoo arareen. They were not running out of a bank. Bank kama soo arareen iyagu. An Roy na. Drove wa u kaxeeyay his bus kiisa straight. At the thief is tuugada tooskoodu baabuurkiisa uu ku kaxay so sida daraaddeed they nimanku tuugada ah dropped wa ay tuureen the stolen money lacagtii ma arkayse ay soo xadeen markii ay tuureen and they iyagu got into waxay fuuleen a car baabuur bay fuuleen intaasi ku eegtay they did not run away saasaa leeda waxaan leenahay they were running out of a shop they were not running out of a bank and Roy drove his bus straight at the thieves so they dropped the stolen money and they got into a car marka hadii jawaabaha dheer aan iska daayo waxaan leenahay isku xirka saxda ah They were running out of a shop and Roy drove his bus straight at the thieves. So they dropped the stolen money and they got into a car. 4. Where did Hagee aya Roy? Hagee bu Roy ninka leleya drive his bus. Baskiisa uu ku kaxeeyay deen haddana kadib did he isagu damage ma waxyeeleeyay waxyeelo miyuu gaarsiiyay deerkaar baabuurkooda tuugada ornod mismay aan ayaa la isugu xiraya where did Roy drive his bus then kadibna Roy xagee buu baskiisa uu u kaxeeyay did he damage their car or not baabuurkoodu ma waxyeeleeyay mismay waxaan leenahay Roy ninka la yiraahdo Drove wa u kaxeeyay his bus baskiisa wa u kaxeeyay
Roy drove his bus. Roy baskiisu waa uu kaxeeyay. Into the back of it. Baabuurka kale ee tuugada ayuu macnihii ku caadiyay oo ku kaxeeyay. And he damaged the car. Baabuurkiina waa uu waxyeeleeyay. Roy drove his bus into the back of it. And he damaged the car. Shan. Whom did he telephone after this? Tani kadib ama arintan markay dhacday kadib oo baabuurka dabada wax kaga dhuftay uu telephone u diray. Whom did he telephone after this? Yuu telephone u diray tani kadib. Waxaan leenahay he telephoned after this tani kadib he telephoned the police. Police ayuu telephone u diray. After this he telephoned the police. Lix. Were both men miyay labada ninba arrested later goordanba la xiray or ama did they iyagu get away mise way baxsadeen? Were both men arrested later or did they get away? Both men were arrested later. Ama later both men were arrested. Composition macnihiisu waxa weeye curin weeye. Rewrite dib u qor baalguri these sentences jumladahan dib u qor using adigoo isticmaalaya the correct verbs ficilada saxda ah and joining words erayada saxda wax la isugu xiro. Rewrite dib u qor baalguri these sentences jumladahan using adigoo isticmaalaya maxay the correct verbs ficilada saxda and joining words erayada wax la isugu xirayo. The politician siyaasi politician waxaa la yiraahdaa siyaasi. Policy siyaasada wey waa noun. Politic waxa weeye adjective weeye xataa political waa adjective. Politic marna noun bay noqonaysaa. Politician waa siyaasi. Political waxa weeye siyaasadeed weeye. Politician waa siyaasi. Policyna waa siyaasada saa u kala baro. The politician siyaasigu tried wuxuu isku dayay miya ma waxaan leenahay to do inuu sameeyo ama to make inuu sameeyo a speech hadal. In the park macnihi barxadda inuu hadal ka sameeyo ama khudbad uu ka jeediyo isku dayay. Waxaan leenahay the politician siyaasigu tried wuxuu isku dayay to make a speech inuu hadal ka sameeyo in the park macnihi barxadda inuu ka khudbadeeyo ayuu isku dayay. So maan leena mise but laakiinse no one qofina listened to ma dhegaysan aan leena head ma dhahayno oo maqlida ah qofna ma dhegaysan him isaga. The audience dhegaystuhu ama dhegaystaha the audience dhegaystuhu shouted waa u qayliyay. An miyaan leena mise or an kadibna through things waxbuu ku tuuray. So sidaa daraaddeed maan leenahay sabad. So sidaa daraaddeed the speaker ninkii hadlayay ee khudbadda jeedinayay got into his car gaarigiisuu galay and ran me amse drive ama drove away waana macnihii uu baxay weeye baabuurkiisu ku baxay. Marka waxaan leenahay sida saxda the politician siyaasigu tried wuxuu isku dayay to make a speech in uu khudbad ka jeediyo in the park barxadda. But laakiinse no one qofina listened ma dhegaysanin to him isaga qof dhegaysta male. The audience dhegaystaha shouted waa u qayliyay and through things waxbuuna ku tuuray waxbuuna tuuray. So sidaa daraaddeed the speaker ninkii hadlayay ee khudbadda jeedinayay got into his car gaarigiisuu galay and drove away waana uu baxay baabuurkiisu ku tagay. Rewrite these sentences using the correct verbs and joining words. The politician tried to make a speech in the park, but no one listened to him. The audience shouted and threw things, so the speaker got into his car and drove away. Letter writing warqadda sidoo loo qoro. Supply gelgeli baa lagu yiri commas hakadiyo gelgeli or ama full stops ama joogsiyo gelgeli were necessary halka laga maarmaanka u ah in this heading ee ciwaanka kan gudihiisa. Supply gelgeli commas faasilooyin gelgeli or ama full stops ama hamzooyin gelgeli were necessary halka laga maarmaanka u ah in this heading ciwaanka kan. 20 card for istiraadaha sax macnihii sida saxda laga rabaa meesha aad gelinaysa soo rag.
بوجا ama warqada key structures waxa weeye furayaasha dhismooyinka review dib ugu noqo ayaa lagu yiri key structure 74 up to 89 fura dhismeedka 47 ama 97 dib ugu noqo these things shayashan always hadiyo goraale happen waa ay dhacaan these things waxyaabaha kan always hadiyo gor happen waa ay dhacaan Simple present tense inuu yahay ma dood bad ka qabta. What happened? Maxaa dhacay key structure-ka key structure 78 for a dismet-ka 67-aad egg baa lagu raama 67. What happened? Maxaa dhacay? Ma su'aal bay ka taagan tahay in simple past uu yahay. Yaa diidi kara? Waa cidna insana. What has happened? Key structure 77 for a dismet ka 77 firi tani sidii way what has happened present perfect way ama blue perfect ya didi kara already aan loo yaqaan marka qar he used to work 14 hours a day waxa uu shaqeyn jiray 14 saacadood maalintii key structure 83 for a dismet ka 83-aad egg palguri ya didi kara inuu baasti yahay he was asked waxa la weydiistay to call at the station in uu station ka ama saldhiga uu waco sida darteedna yaa diidi kara inuu yahay passive voice oo simple past tense ah key structure 89 for a dismet ka 89 egg palguri key exercises layliyo underline hoosta ka xariiq all the verbs dhammaan ficilada in the passage ee qormada ku jira hoosta ka xariiq underline hosta ka xariiq all the verbs dhammaan ficilada in the passage ee qormada ku jira b give civil guri the correct form qaabka saxda ah si of the verbs ficilada in brackets ee qoysenka ku jira do not refer dibha ugu noqon into the passage qormada until you finish ilaa adigu aad ka dhamayso the exercise layliga give civil guri the correct form qaabka saxda ah si of the verbs ficilada in brackets ee qoysenka ku jira Do not refer to dibha ugu noqon into the passage qormada until you finish ilaa adigu aad ka dhamayso the exercise layliga. Roy Tarrington ninka la yiraahdo drive ba meesha taala. Maxaan gelinaynaa meeshaas haddii Roy Tarrington drive ee meesha taala maxaana laga rabaa? Simple past ayaa laga ahaan jiray baana laga rabaa. Waxaan leenahay Roy Tarrington ninka la yiraahdo used to drive aan leenahay waxa uu kaxayn jiray a taxi buu kaxayn jiray. A short while ago muddo kooban oo gaaban macnii muddo gaaban in laga joogo however si kastaba ha ahaatee he isagu became ba meeshaan taala maxaanu ka dhigaynaa he isagu became baan leenahay isagu waxa uu noqday a bus driver darawal bus ayuu noqday haye and he isagu not recreate meesha ah waa inaan ka dhignaa he did not recreate it mana ka shalayn he isagu fine meesha ah he is finding aan leenaa waxa uu helayaa his new work shaqadiisa cusub for more far more exciting xiise aad u fara badan buu ka helayaa when goortii he isagu drive waxaan ka dhigaynaa when he was driving along Catford Street markuu ku kaxeyrayay baabuurkiisa ama baskiisa wadada dheer ee Catford Street recently dhowaanadatan he see meesha waxaan u bedelaynaa he saw wuxuu isagu arkay two thieves laba tuuga ah rush out kuwaasoo kasoo fakaday shop dukaan and run towards isla markaana si toos ah ugu cararay a waiting car gaari meel u fadhiyo oo ku sugaya one of them mid kamid ah carry meesha ah waxaan u bedelaynaa one of them was carrying and learn mid iyaga kamida ayaa waxa uu xambaarsanaa a bag full of money boorso lacagi ay ka buuxdo roy ninka la yiraahdo act waxaan u bedelaynaa acted roy waa uu jilay muxuu jilay quickly macnihi isla markiiba si uu wax uga qabto raggaasi ayuu jilay and drive meesha ah drove ayaan u bedelaynaa idam alle and drove waa uu kaxeeyey the bus baskii uu waday buu kaxeeyey stride at wuxuu ku aadiyay the thief tuugadii inuu dardar si rabo oo kale
one of midka the one midkii with the money ee lacagta siday get halka ah waxaan u rogaynaa got got waxa la soo daristay such a fright cabsi ayaa la soo daristay that he dropped uu xataa la daadshay weeye the back macnihii taasoo uu xataa ay sababtay inuu tuuro lacagtii uu daadiyo cabsi heerkaas ayaa ku dhacday as the thief sidii tuugada try waar wey waar trying ay isugu dayeen waa dhihi kartaa to get away in ay ku dhacaan deyrkaar baabuurkooda roy ninka la yidhaahdo drive meesha drive u beddel drof waa uu kaxeeyey his bus baskiisa into the back of it macnihii roy ninka la yidhaahdo baskii ayuu ku kaxeeyey dabada baabuurkoodii tuugada oo uu ku dhuftay while the battered car intii baabuurkii qaribnaa ama buusbuusnaa moving while the battered car was moving away intuu baabuurkii qaribnaa uu dhaqaaqayay roy ninka la yidhaahdo stopped aad ka dhigaysaa meeshaas stop ah stopta waxa uu joojiyey his bus baskiisii waa uu joojiyey has haddii aad rabta geli roy has stopped roy waxa uu joojiyey his bus baskiisa an telefon telefoned ka dhig wuxuuna telefon u diray the police boliska the thiefis tuugadu the thiefis carway baabuurkii tuugada hadda hakadkaasi meesha saaran ma aragta ee bas tarafka esta korkeeduu saaray tuugada waa wax badan oo ka dhexeeya waa lahaanshuhu macnihii dadkaas badan oo ka dhexeeya labada ah thiefis car baabuurkii tuugada wey ee baabuurkii tuugga hadday ahaan lahayd waxaanu dhihi lahayn abastrafka waa in la dhigaa esta gadaasheed tiviscar baabuurkii tuugay noqon lahayd markaa marka de tiviscar baabuurkii tuugadu badly si xun ayuu damaged ka dhig uu u waxyeelaysnaa an easy to recognize si fududna waa loo aqoonsan karay ama way fudeed si fudud in loo aqoonsado shortly after wardis muddo gaaban kadib the police booliiskii stop meesha ah stopped ka dhig stopta waxa uu joojiyey the car baabuurkii and both men labada ninna arrest meesha waar arrested ka dhig waa la xirxiray salaamaat min kulli afaat maraan ku noqonaynaa oo aan macnihii si toosa iyadoo macnihii iyo mar aanan sharaxaynin give see the correct form qaabka saxan see of the verbs ficilada in brackets ee qoyseynka ku jira do not refer dib ha ugu noqon into the passage qorbada until you finish ilaa adigu aa ka dhamayso the exercise layliga roy tarenton ninka la yidhahdo roy tarenton used to drive waxa uu kaxayn jiray ee taxi buu kaxayn jiray ee short while ago wax yar ka hor ayuu taxi kaxayn jiray however si kastaba haatee he became wuxuu noqday a bus driver darewel bus ayuu noqday ninkaas isaga ah and he did not regret it shalaytana kama qabo he is finding waxa uu ka helayaa his new work shaqadiisa cusub far more exciting xiise aad u badan when he was driving markuu gaarigiisa ku kaxaynayay along cardford street recently waddada dheer ee cardford street dhowaanada tan hiso wuxuu arkay two thiefs laba tuuga ayuu arkay rush out kuwaasoo ka soo baxsaday of a shop dukaan an run to wardis isla markaana ku cararay a waiting car gaari meel ku sugayo u fadhiya one of them mid ka mida was carrying wuxuu xambaarsanaa a bag full of money boorso lacagi ay ka buuxdo reacted roy nicolera waa uu jilay quickly sida ugu dhaqsiyaha badan buu u jilay androf waa uuna kaxeeyey the bus buskii waa uu kaxeeyey kiise ahaa strit at the thiefs tuugada tooskooda ayuu macnihi ku kaxeeyey the one ninkii key weeye midkii with the money ee lacagta siday got such a fright cabsi waxaa gashay that he dropped the bag xataa uu boorsada la tuuro as the thief sidii tuugadu war trying ay isku dayaayeen to get away into their car inay baabuurkooda ku baxsadaan roy ninka la yidhaahdo drof waa uu kaxeeyey his bus into the back of it baabuurkii tuugada ayuu dabada u gelshay gaarigiisi while the battered car intii baabuurkii buusbuusnaa was moving oo dhihi kartaa uu dhaqaaqayay away
Roy has stopped. Roy waa uu joojiyay his bus buskiisa aan telefoon dhuxuna telefoon u diray the police police. The thief's car tuugada baabuurkoodu badly si xun ayuu damaged u xiyalaysnaa and easy to recognize si fududna waa loo aqoonsanayay. Shortly afterwards muddo gaaban kadib the police policekii hey stopped waxay joojiyeen the car gaarigii and both men labada ninna were arrested waa la xiray. Underline all the verbs in the passage. Give the correct form of the verbs and brackets. Do not refer to the passage until you finish the exercise. Roy Tarrant used to drive a taxi. A short while ago, however, he became a bus driver. And he did not regret it. And he was not regretted it adan dhahno maxay noqonaysaa markaas. He has not regretted it and he can perfect. Roy Tarrant used to drive a taxi. A short while ago, however, he became a bus driver. And he has not regretted it. He is finding his new work far more exciting. When he was driving along Cadford Street recently, he saw two thieves rush out of a shop and run towards a waiting car. One of them was carrying a bag full of money. Roy acted quickly and drove the bus straight at the thieves. The one with the money got such afraid that he dropped the bag. As the thieves were trying to get away in their car, Roy drove his bus into the back of it. While the battered car was moving away, Roy has stopped his bus and telephoned the police. The thief's car badly damaged and easy to recognize. Shortly afterwards, the police stopped the car and both men arrested. Si kale hadaan u dhignana, Roy Tarrant used to drive a taxi. A short while ago, however, he became a bus driver and he has not regretted it. He is finding his new work far more exciting. When he was driving along Cadford Street recently, he saw two thieves rush out of a shop and run towards a waiting car. One of them was carrying a bag full of money. Roy acted quickly and drove the bus straight at the thieves. The one with the money got such afraid that he dropped the bag. As the thieves were trying to get away in their car, Roy drove his bus into the back of it. While the patrol car was moving away, Roy stopped his bus and telephoned the police. The thief's car was badly damaged and easy to recognize. Shortly afterwards, the police stopped the car and both men were arrested. Marka waxaan u leenahay give C baa lagu yiri the correct form qaabka saxda C of the verbs ficilada in brackets ee qoysyinka ku jira. Ficilada qoysyinka ama goobaha ku jira qaabka saxan bixi. Give C the correct form qaabka saxda bixi of the verbs ficilada in brackets ee qoysyinka ku jira. Ko this is kani waxa weeye what I mean waxaan ula jeedo. Maxaan leenahay marka you adigu understand me ma ifahmaysaa marka waxaa la rabaa in sharci laga dhigo wax dhamaaday. Waxaan leenahay this is what I mean. This is tani waxa weey what I mean waxa aan ka wada weeye meeshaas did haddaan gelina ka waran. Did you understand me aniga ma ifahmtay war wax macnihi tani waa waxaan macnihi macnaha aan ula jeedo tani waa tani ma fahmtay. This is tani waxa weeyaan what waxa I mean anigu aan kala jeedo. Did you understand me anigu ma aad ifahmtay. Haddii la doonana meeshaas du waa geli kartaa. This is what I mean war heede
waxaan ula jeedo weeye tani. Do you understand me? Aniga ma i fahmaysaa horta. Labo, years ago, muddo sanooyin laga joogo. He isagu smoke, maxaan u bedelnaa? He isagu smoke, but he not smoke anymore. Years ago, muddo sanooyin laga joogo, he isagu smoked, sigaar waa uu cabbi jiray. Ama waxaad dhihi kartaa he used to smoke, sigaar buu cabbi jiray. But laakiinse, he isagu does not smoke, sigaar ma cabbo anymore. Macnaha hadda in badan sigaar ma cabbo wey. Sanooyin ayuu sigaar cabbi jiray muddooyin laga joogo, bad laakiin hadda in badan ma cabbo wey. Yaris ago sanooyin muddo laga joogo, he used to smoke, sigaar uu cabbi jiray, bad laakiinse, he now does not, he hadda, he does not smoke anymore, wax badan sigaar hadda ma cabbayo. The new town hall, dagaan dagan magaalada, complete dhammaystirid last week. The new town hall, dagaan dagan magaalada, was completed, waa la soo gabagabeeyey last week, toddobaadkii la soo dhaafay, saasaa dhaysa. Afar, I anigu not see him, ama arko since in 1961. Kun sagaal boqol, marka waxaa leedahay I anigu have not seen him, isaga ma arkin, since in 1961. Teeriyo kun sagaal boqol koob iyo lixdankii. Shan, she iyadoo drop, tuurid wey. Her handkerchief, facility-geedii. Handkerchief waxaa la yidhaahdaa dahalka kan ee diifka lagu tirto ayaa facility loo yaqaanaa. Ingiriisigu waa handkerchief. Mararka qaarna waxaa lagu macnayn karaa xataa gambo madaxa midda dumarka ay ku xidhaan. Laakiin handkerchief waxaa la yidhaahdaa baalkan diifka ama dhididka la isaga tira ayaa la yidhaahdaa. She iyadu dropped aan leena waxa ay tuurday her handkerchief, facility-geedii ayay tuurtay. As she was, sidii ayba iyadu crossing the road ay wadada u gudbaysay ama ay u goynaysay. Wadada mar say u goynaysay, facility-geedii iska tuurtay. Give see the correct form, qaabka saxan see of the verbs ficilada in brackets qoyseen ku jira. This is what I mean. Tani waa waxaan ujeedka aan ka leeyahay ee ama aan macnaha aan ka wado waa kane. Do you understand me? Aniga ma i fahmaysaa? Labo, years ago, muddo sanooyin laga joogo. He isagu used to smoke sigaar waa uu cabbi jiray, bad laakiinse he does not smoke anymore. Macnaha hadda sigaar in badan ma cabbo. Saddex, the new town hall, dagaan dagan magaaladu, was completed, waxaa la dhammaystiray last week, isticmaalkii lasoo dhaafay. Afar, I have not seen him, anigu maaba aanan arag isaga since in 1961, teeriyo kun sagaal boqol koob iyo lixdankii. Shan, she iyadu drop waa ay daadisay ama waa ay tuurtay baan leenahay. Her handkerchief, facility-geedii, as she was crossing, say u goynaysay the road, jidcadaha. Special difficulties, waxyaabaha qaaska ee adag wey. So and such ayaan baranayna. Study baro ayaa lagu yiri, this example is, tusaalooyinkaan baro. The one midkii with the money, ee lacagta siday, got, waxaa la soo dirsay ama uu helay. Such a fright, cabsi weyn ama cabsi intaa la'eg ayuu helay, that he dropped, taasoo xataa uu la tuuray the back borsadii. Such a fright waxa weeye cabsi dhaaftay weeye markaas. He was isagu so tired, aad buu u daalanaa, so waa aad, that he could not wake up, xataa uusan la istaagi karin. He was so tired, isagu zaa'id buu u daalanaa, that he could not wake up, macnihi uusan xitaa la istaagi karaynin ama uusan la toosi karaynin ayuu daalanaa. You adigu should not speak, adigu kuma hadlaysid, uma hadli doontid weeye. You adigu should not speak, adigu ulama hadashid, to such people, dadka noocan oo kale ah. Waxay la mid tahay people of this sort, noocan. You mustn't be, waa inaadan adigu ahaanin, so impatient, mid dulqaad laawo ah, aan samir lahayn. Impatient waxa weeye aan samir lahayn weeye.
samir yeelo waan soo socdaa kowdhe waxna waan sidaa labadhe samir yeelo weliga war ninka soo socdow joog waxaa soo sidana celi you mustn't be waa inaadan adigu ahaanin so impatient mid saa u dulqaad yar ama mid saa aan dulqaad ulahayn waa inaadan ahaanin waa inaad noqotaa qof dulqaad leh ayaa la doonaya exercise lately sablay gelgeli baa lagu yiri so geli such geli or ama such a geli in this sentence jumladahan he isagu run waa uu cararay so quickly baan dhahaynaa mise such quickly baan leena he isagu run waa uu cararay so quickly haddaan dhahna ka warran si dhaqsile ayuu u cararay that I could not catch him ee xitaa aanan la qaban karin isaga heer xataa aanan qaban karin dhaqsile ayuu u cararay so haddaan ku dayno waa okay labo however si kastaba haatee however si kastaba haatee maya whoever mid kastaba told you wuxuu adiga kuu sheegay such thing so thing maan leena mise a thing shay a thing haddaan dhahna ka waran whoever mid kastaba told you wuxuu adiga kuu sheegay a thing macnihii shay buu kuu sheegay waa dhihi karta haddaan doonna such waan dhihi karnaa such thing shaygan oo kale nuuca kanuu kuu sheegay saanu wax kuugu sheegay waa dhihi kartaa saddex you adigu should not make ma samayn doontid maxay so many mistakes khaladaad saa u badan afar you adigu should not say ma dhihi doontid maxaadan dhihi doonin such things waxyaabahan oo kale marka tii hore ee bay leedahay tan dambana such bay leedahay shan this picture sawirkan is waxa weeye so beautiful aad buu u qurxoon yahay that I shall hang it in my room this picture sawirkan is so beautiful aad buu u qurxoon yahay that I shall hang macnihii quruxdaasoo xitaa aniguba aan suran doono it isagaas in my room qolkayga quruxda uu qurxoon yahay qolkaygaan suran doonaa saa wey lix it was waxay ahayd a good book book wanaagsan buu ahaa it was such good book weeye marka it was wuxuu ahaa such good book book sidaa u wanaagsan buu ahaa that it was bought by a film company ee ay soo iibsatay shirkadda aflaanta ama shirkadda filmka toddoba it was waxay ahayd an extra maxaan leena marka it was waxay ahayd such extra ordinary exhibition waxa uu ahaa bandhig sidaa innaba khayralcaadi aan u ahayn extraordinary waxa weeye khayralcaadi aan ahayn macnihii ordinary waa caadi extraordinary waa khayralcaadi marka it was wuxuu ahaa such extraordinary exhibition bandhig sidaa khayralcaadi u ah ayuu ahaa that I went twice ee xitaa aniguba aan laba jeer aaday exhibition waxaa la yidhaa bandhig waxaad dhihi kartaa knowledge exhibition bandhig aqooneed we are anagu making waxaanu samaynaynaa knowledge exhibition bandhig aqooneed baan samaynaynaa so saa awgeed don't expostulate ha ku afcelinin to your teacher macalinkaaga and the audiences iyo ma arkaysay daawadayaasha or unlockeris ama daawadayaasha ama dhegaystayaasha daawadayaasha marka ereygaasi exhibition waa bandhig extraordinary aan caadi ahayn wey qeyral caadi marka waxaan leenahay it was wuxuu ahaa ama waxay ahayd it was wuxuu ahaa such extraordinary exhibition bandhig innaba aan caadi ahayn bandhig sidaa khayral caadi u ah ayuu ahaa that I went twice ee xitaa aniguba aan laba jeer ku noqnoqday oo aaday he is isagu so lazy boy he is isagu
so lazy boy. Waa wiil sidaa caajisoolo u ah that he never does anything, ee xitaa waxba uusan samayn. Waa caajisoole, xitaa waxba uusan qaban, waxba ma qabtaba, waxba caajiska uu qabo waxba lama qaban karaba, waxba ma qaban kara ninka. Haddaan ku noqono supply gagali, so such or such a gali, such a way iska fiiriya, such iyo such a aan ku noqono haddaan wax qaladnaba. In this sentence, jumladan ko, he isagu run waa uu cararay. Waa uu cararay isaga. So quickly that I could not catch him. Waan cararay, isagu waa uu cararay si dhaqsila ayuu cararay, xitaa aniguba aan qaban karin. Labo, whoever mid kasta told you, wuxuu kuu sheegayaa such a thing, shaygan oo kale kuu sheegaya, waxaan oo kale. Saddex, who you adigu should not make, ma samayn doontid so many mistakes, qaladaad fara badan. Afar, you adigu should not say, ma dhihi doontid such things, waxyaabahan oo kale. Shan, this picture, sawirkan is waxa weeyaan such a beautiful ama so beautiful oo mid saa u qurux badan that I shall hang it my room, kaasoo qolkaygaba aan sunan doono. Such hadaa ratoonda geli, it was waxay ahayd, it was wuxuu ahaa. Such a good film, such a good book, book saa u wanaagsan buu ahaa that it was bought by, taasoo ay soo iibsatay a film company, shirkad film. It was wuxuu ahaa such extraordinary exhibition, bandhig aan innaba macnihi bandhig qayril caadi ah buu ahaa that I went to twice, in aniguba aan laba jeer aaday. He isagu is waxaa weeyaan so lazy, waa mid sidaa caajisoolo ah. Lazy boy waa wiil saa caajisoolo ah that he never does anything, ee xitaa aan waxba uusan qaban. Marka casharkeeni halkaasi ayaanu ku ekayn doonnaa haddii Ilaahayga awoodale uu ka raalli noqdo. Mudanayaal iyo marwooyin, casharkii 60-aad ayaanu qaadan doonnaa mustaqbalka dhow. Laakiin qof walba marka uu macnihii baranayo luuqadda ama casharka uu baranayo, waxaa muhiim ah inta macallinka uu kuu sheega keliya ha ku ekaanin, qof walba oo waxaad ku dartaa in kale oo ma arkaysa adigu dadaalkaaga aad ku raadiso. Buugga in badan waxuu ku barayaa, annagana in badan waxuu waa sharaxnay. Laakiin haddana marka jumladdii lagu akhriyaba, waxaa la rabaa adigana tusaale badan inaad ka sii saasaarto, inaad ku dhaqankeeda aad la timaado, in aad ku dhaqanto. Maxaa yeelay this is a language, tani luuqad weeye. The language, luuqaddu needs, waxay u baahan tahay practice, ku dhaqan bay u baahan tahay, ee ma ahan inta macnihii buugga la akhriyo layska laabo. Cilmi maahan, cilmiga buug waa laga raaci karaa, oo waxa weeye inta la fiiriyo sida shayga laysugu darayo, hadday cirbad tahay, dawada, wixii inta laga fiiriyo haddana lagu. Laakiinse tani waa luuqadii, waa ku hadalkii, waa tii ficilka aad ku samayn lahayd. Marka anigu waxaan ku boorinayaa ardada sharafta leh dhammaantooda in ay macnihii fiiro gaara u yeeshaan casharkana. Mar kale aan ku celinayaa stop thief sharaxaadiisi, agoo casharkan uu yara adag yahay, sidaasaana u yeelo inaan mar kale ku celiyo markaan dhameeyo kadib. Waxaan leenahay Roy Troughton, ninka la yiraahdo used to drive, waxa uu kaxayn jiray a taxi, taxi ayuu wadi jiray ninkaasi, a short while ago, muddo gaaban in laga joogo. However, si kastaba ha ahaatee, he became, wuxuu noqday a bus driver, darawal kuryeri ayuu noqday ama bus. And he has not regretted it, wax qooma ma ahna kama qabo waditaanka baska uu wado. He isagu is finding his new work, shaqadiisa cusub waxa uu ka helayaa far more exciting, xiise aad u badan ayuu ka helay, aad buu u xiiseynayaa wey. When he was driving, mar uu ku kaxaynayay gaariga baska ah along Catford Street, wadada dheer ee Catford Street, mar uu ku kaxaynayay recently, dhowaanada tan, ninka Roy ah, so wuxuu arkay two thieves, laba tuugo ah ayuu arkay, rush out, labadaasoo tuugo ka soo baxsatay of a shop, dukaan, laba tuugo oo dukaan fut ka soo tegay arkay, and run towards, isla markaana
kusii oraday ama kusii ordaysay a waiting car baabuur meel u fadhiyo oo ku suganayo. One of them mid ka mid ah kuwa tuugada ah was carrying waxa uu xambaarsanaa ama uu watay a bag full of money boorso lacag ka buuxda ayuu watay. Roy acted. Roy waa uu jilay quickly, sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu u jilay, and drove. Waa uuna kaxeeyey the bus. Baska waa uu kaxeeyey straight at the thieves, tuugada tooskooda ku kaxeeyey. The one midkii with the money ee lacagta sitay got such afraid, cabsi waxaa gasay, that he dropped, ee xataa uu la daadiyo the bag boorsada. Cabsi weyn aad buu u gilgisho weeye. As the thieves, sidii tuugadu were trying, ay isugu dayaayeen to get away, in ay ku dhacaan oo ay ku baxsadaan in their car baabuurkooda, Roy ninka la yidhaahdo drove waa uu kaxeeyey his bus baskiisa into the back of it baabuurkooda ayuu dabada kaga dhuftay baabuurkiisi. While intii the battered car gaarigii buusbuusnaa ama ma arkayse waxyeelaysnaa was moving uu dhaqaaqayay away, Roy stopped. Roy waa uu joojiyey his bus baskiisa and telefoned, wuxuuna telefoon garayay the police. Police the thief's car, tuugada baabuurkooda was badly, si xun ayuu damaged u dhaawacnaa ama u waxyeelaysnaa, an easy wayna fududay to recognize, in la aqoonsado. Shortly afterwards, muddo in yaroo gaaban kadib, macni waqti yar kadib weeye, the police policeki stopped waa uu joojiyey the car baabuurkii waa uu joojiyey, and both men, labadii ninna were arrested, waa la xiray. Marka casharka halkaasuu ahaa: Roy Trenton used to drive a taxi. A short while ago, however, he became a bus driver and he has not regretted it. He is finding his new work far more exciting. When he was driving along Cadford Street recently, he saw two thieves rush out of a shop and run towards a waiting car. One of them was carrying a bag full of money. Roy acted quickly and drove the bus straight at the thieves. The one with the money got such afraid that he dropped the bag. As the thieves were trying to get away in their car, Roy drove his bus into the back of it. While the battered car was moving away, Roy stopped his bus and telephoned the police. The thief's car was badly damaged and easily to recognize. Shortly afterwards, the police stopped the car and both men were arrested. Marka casharkeenii 50-aad halkaas ayuu inoo joogaa. Casharkan casharka xiga, intaanu ka kulmayno inta ka horeysa, haddii aan kala dhimanno, waxa kan waa adduunyo, nafta waa laysu dhiibtay, ee dhaxal la isuma siin. Mudanayaal iyo marwooyin, adinka oo sharafoon oo mahad badan leh, Ilaahay baa mahad iska lehe. Marka koowaad, waxaanu inoo ballan ah ama waxaan idin leeyahayba, ballantanadu waxaa weeye ciidam alle jannatul firdowsa, sidoo kalena naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa cabsida rabulciza, maxaa yeelay miskax ku haynta cabsida alle waa tilaabada koowaad ee ilbaxnimada labada daaroodba, waa adduunkii aakhirada ee camalkana Ilaahay dartii u qabo. Qof walbow camalka Ilaahay dartii u qabo, ka aad u camal falaysaa daraaddii Ilaahay wuu arkayaa kuuna jeeda adigu yahay. Safar sahaydana badso, safarku waa dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaane. Intaasina waa iga dardaaran. Ballantanadana waxa weeye Ilaahay idinkii inaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam safkiisa aan ahaano maalinta qiyaamaha, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, isla markaana aan noqono kuwii jannada Ilaahay uu la gelsho Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhammaan tanadaba inta muslimiinta ah. Marka halkaas ayaan idinkaga tegayaa, waxaana mar kale idin leeyahay, ballantanadu waxa weeye idam alle jannatul firdowsa.